iyadoo uu saaka bilaabnay xaaritaanka suuqa waaheyn ee magaalada Hargeysa ee dhowaan gubtay. Ayaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ay yimaadeen. Wasiir Maxamed Kaayin oo warbaahinta kula hadlay halka suuqa waaheyn ee magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in markii uu gubtay suuqani, dhaqaalaha Soomaaliland 60% uu ku yimi hoos u dhac weyn, waxaana uu ku baaqay si wada jir ah loogu gurmada ganacsatadii halkaas ku gubatay si dhaqaalaha Soomaaliland mar kale uu kor ugu soo kobco. Dhowaynu la wada soconnaayo xaruntii dhaqaalaha ee ugu weyneed qaranka waa tii gubatay, dhaawac fara badanina way naga soo gaadhay. Barnaamijkeenu hadda ku jirnaa waxa weeye sidaynu uga soo qabanayno iyo sida aynu hawsha u dhammaystirayno ee hawsha u gelayno. Hawshan markaa saaka waxaa bilaabantay hawshii marxaladii ugu horreysay ama marxaladii labaad ee lagu nadiifinayay goobta gubatay. Waxaa saaka ka qayb galaya tiro aad u fara badan oo degmooyinka dalka ah oo qalabkoodii halkan wada keenay oo ku soo xoojiyey degmada Hargeysa, ka soo bilaabmaysa degmada Burco, degmada Berbera, degmada Gabiley, degmada Balligubadle, degmada Salaxley, degmada Togwa Jaale, degmada Boorame, gidigood way wada yimaadeen. Degmooyinka qaarkood qoladana yar joojisay oo qalabkii baa isku farabatay, laakiin ayaguna marxaladda dambe way ka soo qayb galayaan. Dabadeedna markaa de halkan hanti fara badan baa ku burburtay. Saaka waxaa la ururinayaa, wixii bira meel baa la geynayaa, wixii qashinana meel baa la geynayaa. Waxaa ka soo qayb galaya saaka oo nadiifinta qolo walba ka soo qayb galaya dhammaan qolyahan aynu naqaano ururada bulshada civil society-ga ayaa qolo waliba goob bay leedahay, qolo waliba goobteedii way soo nadiifisay, qaarna gacanta imika kula jiraan. Sidaan dhowr jeer hore u sheegnay, qaran markay dhibaato ku dhacdo tan oo kale ah waxa qura uu ku samaysan baxaa waxa weeye qaranku wixii soo suuday. Marka waxaynu u baahan nahay dadka qaar imika waxtar uma badan kama hadlaan, arrimo wax yeelaynaya bay ka hadlaan. Maxaan ku dhahdaayee arrintan aynu gacanta ku hayno, ninkii markaa waxyeelaynta ka hadlaya waa yeelkadiisa, waqti uma hayno. Laakiin waxaynu waqti u haynaa dadka qarannimada ku fekeraya ee ka qayb galaya hawshan ay ku barakaceen dadka faraha badan leh ee danyarta u badan goobta maxaan ku dhahdaa ka ganacsanayay. Waxaynu ognahay waxaa ku burburay dhaqaale aad iyo aad u fara badan, bilyanaal laga hadlaya. Dadkii dhaqaalaha haya waxay u baahan yihiin waxa qura wax taraya waxa weeye in maanta la dedejiyo meeshan hawsheedii. Maanta hawshaasaa lagu jiraa waygoor arkaysan habeenka buguto dhammaan ganacsatada dalku waxay ka qayb gashay. Qaaraankii loo ururinayay goobta sida dib loogu habeynayo bulshadeenna reer Soomaaliland qurbajooga u naqaanana waxay gidigood ku hawlan yihiin qabanqaabada shirarka qaaraan ururinta qaaradaha adduunyadoo dhan meel kastay ka joogaan taasi mashquul ku yihiin. Waxaynanu leenahay soo dedejiya, soo dadaala dhammaan wasaaradaha dalku iyaguna maxaan ku dhahdaa ay hawshaasay ku mashquul yihiin. Guddidu maanta waxay ku maqan tahay ciidamada ciidanka qaranka ayaa isaguna qaaraankiisii maanta wareejinaya. Ciidan walibana waa diyaar, wasaaradaha qaarna way wareejiyeen, wasaaradaha kalena guddigood way wada wareejinayaan. Waxaynu samaynaynaa oo aan ugu baaqaynaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar afraad iyo mar sanaadba dadweyneheenna reer Soomaaliland degmo kasta, gobol kasta, tuulo kasta, meel kasta oo ay joogaan in uu qof waliba koob shaaha ninka ku darsadaa waa waxtar. Lacagta koob shaaha haddaynu nahayna reer Soomaaliland oo dhan aynu ninbixinno kun nin toban kun oo leedahay
waxaan noqonaysaa mandaradahan wax ka fara badan waxay noo dhisaa. Maanta waxaynu u baahannahay qaran xaruntiisii dhaqaaluhu gubtay baynu nahay. waxaynu u baahannahay inaynu soo kabanno. waxaynu u baahannahay inaynu dhaqaalahii dib ula soo noqonno. waxaynu u baahannahay dadkeennii inaynu ururino. dadka qaarkooda sida xun uga baacmushtaraynaya mucaaradda iyo siyaasadda ka gelaya halkaa markaad ka baxdo ee aad aragto halkaa ilaa iyo dooxa dumarka fadhiya waa la buraarudilaahay gaaladu iyadooda ooyaysaanu ka soo celin. waxaa aad iyo aad sharaf u ah inay na weydiiyeen oo na yidhaahdeen dadkani ma dadkii meesha ku gubtay ee wuxooda ku baabaayba waa dadkii waanu ku nuli weliba waa intii u danyarta ahayd ee u dhaqaalaha yarayd ma moodid bay yidhahdeen dadkan moorankoodu inay guteen soomaalia dad moorala adag baynu nahay dad dibtana hore kasoo rooyantay kabteena waynu nahay marka waxaan doonaynaa shaqadana gacan ha la siiyo dadka shicibka ah hawshan iminka waa bilaabatay dadka gaadiidka leh dadka magaalada ku nool waddooyinka macaltan waa la furayaa barnaamij baa loo soo jeedinayaa gaar ah oo lagu maamulayo gaadiidka iyo waddooyinkan dhulka gubtay ganaxsaayada bay yeelanayaan gawaadhida wiishashkii guuraysay baa la keenayaa dad fara badan hadhowta waxay kalifaysaa meelahan in gaadiidka la dhigto waa laga mamnuucayaa keliya waddadu way u furaanaysaa yaan hadhowto ciidanka biliiska yaan layska hor imanin gacanha lagu siiyo nidaamka ha la maqlo dhibaata ina gaadhay ilbaxnimada iyo wadaninimada iyo dadnimadu waxa ay leedahay in nidaamka la raaco aad iyo aad baynu qoladiina saxaafadan ugu mahadnaqaynaa ninka mucaaradka wax fara badanoo uu ku mucaaradaa buu leeyahy bagana ninka mucaaradkii wax uu sheega ninka mucaaradkii dambaska waxba ka heli maayo maanta dambaska siyaasadii kuma jirto ee hooyadii baktiyayso ee ilmihii baktiyayo waxa iminka la xisaabinayaa qof kasta oo ganacsato ah oo heer kasta jooga ilaa iyo islaanta waratada fadhida imise qof baa ka dambeeyey oo ganacsigiisa ku noolaa imise ku noolaa hadda iminka sayladda markaad tagto nin reer miya baa neefkiisa keena waa ninkaa qurac ayaa neefkiisa adhig ahaa wata ninkaa neefkaa wata imise qof baa ayaa ka sii kusii daba nool dilaalka malaalka macalhayaha geed garaaca waa haddaad afka lagaga hadla seelada aad tagta wuu fara badan yahay marka waxaynu u baahan nahay halkan dowladda dhexe wasaaradda maaliyadda waxa ka lumay dhaqaalihii ay halkaa ka helaysay 20% baa hoos u dhacay dowladda hoose markii la xisaabiyey maalin joogto dhaqaalihii ay helayeen 40% baa halkaa hoos u dhacay waa imisa 60% adduunyada ma jirto qolo 100% dhaqaalaheedi 60% hoos u dhacay oo weli iska nool inaka mooyaane meelo fara badan baynu tamar fara badan laynooga markhaati furaya marka waxaynu u baahan nahay samatabixin qaran baynu ku jirnaa samatabixin bulshaynu ku jirnaa soomaad garan ninka burca jooga ee baargeysa gurmadka u imanaya 300 kilometer buu soo soconaya ninka boora ma jooga 200 ku dhawaad buu soo soconaya haddaynaan sidaa isugu damqanin oo aynaan sidaa isugu gurmanin ila tuulo yaro meelahan inagama gubanina caasimadii qaranka hadda gubatay hantida ugu badanad qaran walba caasimadiisay taalla sayladanina waa sayladii ugu badnayd sayladan ilaa iyo maxaanku dhahdaayey dalalka geeska africa mid aanay wax uga soo degeli ma jirto dalalka geeska africa mid aanu wax uga soo degin oo sayladeennaa yaree dadka la foosha xun lahay meel walba way tagtaa meel walba alaabteeda way tagtaa sababta waxa weeye dekedda berbera ayaa ah deked meel istaraatejiga ku taalla oo dabadeedna caalamka markii walba qaarad kasta waxaa lagu sameeyaa berbera intay kusoo gaareen dekedaha kale geeska kuma soo gaareen marka waxaynu u baahannahay in la gurmado waxaynu u baahannahay qaranka in hagardaamada laga ilaaliyo
ninka baneeri isagay jirta qolada intaa dan moodaysaa iyagay jirtaa laakiin maanta waxaa la isugu tegayaa halkaa sharciyana waynu ka soo saaraynaa nidaamkaana waynu isugu tegaynaa qoladiina saxaafadana shirar baanu u qaban doonaa waynu isugu imanaynaa maanta wuxuunaynu nahay halkan de waa inaynu xooggeenna saarnaa galabta halkan markaa aragteen yacniga waa aada iyo aad baan ugu ammaanayaa hablaha haweenka reer somaliland magaalada hargeysa iyo kuwa kale gurmadka ugu yimi ee sida fiican u haya shaqaalihii halkan ka shaqaynayey ciidamadii qaranka halkan joogay ilaalinayey afuradooda cashadooda intii aan ramadaanta iman yacniga sida ay u shaqaynayaan malayn mayst dee dadka moral baa loo sameeyay inaan moralka kaga kaa jirin imika ma dowladda somalilan ee maanta talise xusbiga kulmiye ka dhisan ayaa la ammaanaya damaskan marka la guraayo mayagaa la ammaanaya ya boqolada kulmiye ka gubatay mayna bixibay ka gubatay sab qarankani ma wada gubanin tanuun baynu ka wada shaqayn kale mabda aan ahaano qolada xaanku dhahda ayay waxay dowlado fara badan baa dad kala wada isiraba dalal fara badan ku nool maraykanka ka mid a south africa ka mid a ethiobiyadana ka mid a qowmiyadaha inta la aqoonsaya mala waa dhowr iyo siddeetan afafka lagu hadla waa siddeetan in ka badan marka qaar baa dastoorkooda wuxuu ku bilaabmaa si kasta oo aynu u kala duwannahay qaran mida baynu nahay ya si kasta aynu u kala duwannahay qaran mida baynu nahay caddaan casaan madow iska dhal intaasi ay iska dhalaanoo inta intaasi iska dhalaanna midan gooniya bay leedahay marka waxaynu leenahay innaku intanoo dhiba ma qabno innaku waxaynu leenahay dhibaata aynugu dhacday dhibaatadii taariikhda intaynu nooleyn ka ugu badnayd baynu ayaa inagu dhacday dee marka waynu soo imanaynaa arrintan waynu ka wada dabaalanaynaa hawshanina way bilaabatay goobaha wada gelaysaan idinkoo siiga badan la ka soo rawaxa ya oo waxaanoo siigihiina idinku soo dhacday halkan tamarteenna iyo taladeenna iyo xooggeenna iyo caqligeenna iyo cilmigeennu waxa weeye waa heen sayladeedii iyo maarkikeedii in dib loo dhiso sow maaha ninkii cidlada ku rafanayoonoo yeelkada arrintii dabkan dalisay arrin dabeqyada lagaga sheekaynaya maa arrintaa cidda ku shaqale iyo hay-adaheena nabadgelyada ayaa gacanta ku haya dareen iyo maxaa si mutirikuteen ah loogaga hadli kari maaye ujeeddadeeda iyo rasmigeedaa la gaadhaya waana la wada ismaaciil cabdixasan ismaaciil ugur saab t v hargeysa qoonmaal islaam iyo fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir 1500